يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصر المختار في تبليغ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحين كسه لين نواقض الإيمان إيمانك وأرهاس مالك نكلية أيفكنا ينكلت جينه يضانوا إن فعين هتاني ماترين أهل يا أدون يا أقون كالتونة وحكالي يقف كل حج على يا إيمانك إيمانك الله ينوي لاليو وحي داوعية أما قردوفك الصمين يا قومية أما برين يا أيت هين إنه آد وغانو شعوذة ذي خرافات كانوا كسوا هذا الله ويسلاسمانية ذي أفكارتا باطل كأدت كهذه شروطة marka waxa laga marmaan inaynu macluumaad ka helo firqadaha halaabay iyo fikirkooda qaloocan ee khuraafaadka xambaarsan balihin dad muslim sheeganaya halala dagaalamaa ma la weeraro laakiin macluumaadku waa muhiim waxa laga yaabaa qofku markaanu macluumaad haynin qof saxanna mid khaldan inuu arko qof khaldanna mid saxan inuu arko sidaa daraaddeed cid walba وإن لقرتا وحا أي تاي سياد ولا دقم كرتو وحا ويا قف كاد ولا دقم كرتو وعمر كا كلمة داني أي كوسا سنتاي أما خد بدانني شيعة يو بل معتقدات كودا وحا آميسين هين يلا يكسو بحر دون تضد بدن أراكتي ذيك القوانين يسكبدش وحا كلفة يا إن وحكش يا غنطا هوري ويا هيد إلى شيء إيمانك waxa labaad oo jira inay si yar yar bariyahan dambe markii adduunyadii magaalada ay noqotay maqsin kaliya laga wada hadlay cabral internet dad badan oo aqoonyahanka iyo da'yarta inay afkaartoodii iska qaataanba walmaddu shiici fi alcaalam kathiir haddana way sii siqayaan oo caalamka way ku sii siqaan caalam alislaami siiba waa adiga arkayo dee xarun weyn bay ka samaysteen muqdisho حرمت خميني اللي يدادو هيدو دي سمفالك يدد كي يسو قورين يعني نكاح ولمتع يا وحي باسو على هلك الناس يدو كلا شخصية دو اللي قوش يغي اعتراف بك يرقى تان ما ملا ضد بيتنا وي كويا عنا يا وحي وضعنا شره سداد دراد ديد تو كلا نوي ترتا وارماها هوري لحريدة آد بيوچ علي هندتك قالا دي أف ummadaha islaamkana sheeganay afkaartooduna liidato inay riixaan ay maal galiyaan waayo aqoon dheer bay u leeyihiin in badan oo mustashriqiinta nimanka la yidhaahdo ee gaalada ka mid ah oo ku takhasusa had iyo jeer aqoonta diinta si ay dadka ugu daba rogaan marka ummadda islaamka kuwa toosan iyo kuwa qalloocan way kala yaqaanaan asharxa alislaami yacrifuuna maa yahdimuhu macahum fooqa islaamka ee taagan way yaqaanaan cidda islaam sheeganaysa iyaga la duminaysa sidaa daraaddeed ayaynu macluumaad ka qaadan doonaa khulafadii ridwaanullaahi calayhim oo jooga cuhmaan ibnu cafaan iyo cali ibnu abi aalib ayay soo baxeen nimanka shiicada la yidhaahdo iyo khawaarijtuba mushkiladan maanta caalamka haysata cali ibnu abi aalib laftiisa qabsatay cali khawaarijtana uu la dagaalamay oo kolkii hore isaga la socday shiicadan cali baan u hiilinaynaa laftoodana uu la dagaalamay qisaduna waa macruuf saxiixu albukhaariya kutubta kaleba way ku sugantay niman baa u yimi cali ibnu abi aalib fikirkani berigu soo bilaabmaya shiicadu waxay ku yidhaahdeen intii ay salaameen kadib anta huwa adigu isagii baad tahay markaasuu dhimaa macnaa anta huwa maxaad uga jeedaa adigu isagii baa tahay
markaa wuxuu arkay inay yihiin kuwii silanaa la sheegsheegay ee isaga qulwiga ku sameeyey ku xadgudbay. Markaa wuxuu yidhi man ana, anigu kuma lahay. Marka waxay dhahaan anta rabbuna, adigu ilaahayagii baad. Subxaana allah, cali ibn abi daalib uu yaabay, ka toobad keena buu fursad baa haysa ayaan idin siinayaa ilaahay uga noqda. Way ka toobad keeni waayeen. Kadibna uu qabto u laayay nin u qaybsanaa oogidda xeer ciqaabeedyada qumbur la odhan jiray ayuu u diray oo wuxuu yidhi dab ku shid. Godad buu u qoday, xaabana waa lagu guray, dab baa lagu ololiyey. Halkaasuu ka gaadhsiiyey waa kii beytka shicirka ee gabaygaa tirinaya Cali. فلما رأيت الأمر أمرا منكرا أججت النار ودعوت قنبرا. مركا أركي أرنك هلك أمر أي حمانتيس أيان دبك يجي شدي نك هوش يقى بالسنان أرو يرى قنبر لورن ترى سيدك جبيون. علماء ذو مركا أي دراسة يعني هل صنوه الصواب تكأن تشي عذا أفكار تنا كتمي yuhuudda iyo nimankii la odhan jiray reer Faaris waxay tilmaamaan sababihiisa waxa ka mid a bay dhahaan markii dowladdii Islaamka ee ay horkacayeen Abuubakar iyo Cumar radiallahu canhumaa waa kuwii sida la ogsoon yahay meesha ka saaray ee riday boqortooyadii muddada dheer jirtay Beershiyanka ama reer Faaris ee dabcaabudka ahayd. Dadaan Islaamin baa weligoodba xiqdigaa Cumar iyo u hayay iyo Abuubakar radiallahu canhumaa. Kuwii baa markaa afkaartan markastay meel ay ku buunbuuniyaan helaan ayaa afkaartan sii waday oo sii kordhinayay. Taasina waa ta sababtay ninkii Cumar dilay ee Abi Lu'lu'a la odhanayay Al-Laciin in laga soo diro Iran oo Cumar oo mixraabka ku jira uu dilo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a ninkaa Cumar dilay qubbad weyn buu ku leeyahay magaalo la yidhaah Kaashaan oo Iran ku taalla haddadan geesi baa loo yaqaana haliyeeya oo dowladda Islaamka sheeganaysa. Maalintii Cumar la dilayna ciid bay ka tahay agtooda. Waxaa markaa aynu u geli lahayn shiicada iyo aragtiyahooda iyadoo aan laga been sheegaynine maraajicdooda iyo kutubta caanka ah ee kutubta shiicada loo yaqaano mid walba kitaabku ku qoran yahay iyo safxadda uu ku qoran yahay iyo wadaadka sheegay la soo helayo. waxay culimmadu yidhaahdaan Ahlusunna marka ay ka warramayaan Imaamu Shacbi ayaa ka warramay oo wuxuu yidhi ixdarhum uxadirukum min arraafida. Nimanka raafidada la yidhaahda qeybaha shiicada waan idinka digayaa buu Imaamu Shacbi. Waa aimadii waaweynaa taabiciinta ahay asxaabta la kulmay muxadifiinta. Law kaanuu min addawaabi la kaanuu xumuran, hadday noqon lahaayeen xayawaan dameeray noqon lahaayeen buu kuwa ugu liita. walow kaanuu min aduyuuri la kaanuu raqaman, hadday shimbiraha noqon lahaayeenna bahasha xunshada la yidhaahdo ayay noqon lahaayen. Xunshadu waa ta ugu yar baliidsan baa ama ugu liidata. lam yadkhuluu alislaama ragbatan walaa rahbatan walaakin maqtan liahli alislaami wa bagyan calayhim qad xaraqahum caliyun binnaar wanafaahum ila albuldaan. Jacaylay jeceliin islaamka umay soo gelini, kala kaxayn bay u soo galeen. Dadka asaasay waxaa ka mid ahaa ninkii yuhuudiga ahaa reer Yamaneed dilkii cuhmaan allaha ka raali noqday sababta u ahaa iyo qaybintii muslimka. nin taariikhdiisu ay caan tahay wey cabdillaahi ibnu saba alyahuudi alxaaqid alyamani, yuhuudi yamaneed buu ka mid ahaa, inuu islaamay buu iska dhigay, madiinuu yimid. kol kasta oo uu fursad yahrala dadka muslimiinta inuu madaxa isugu dhuftaba koox buu sameeyaa. sidaasuu wadaa xagga afkaarta iyo qarinteeda iyo xidhiidhinteedana dadka caalamka ugu horeeya afkaarta faasidka waa yuhuudda. culimmadu waxay leeyihiin nimankaas shiicadu waxyaabo dhowray ka shabahaa yuhuudda. ta horeysa mooyaane weeye yuhuuddu waxay yidhaahdeen madaxtinimadan wixii nebi daa'uud ka soo jeeda ama aalu daa'uud ayuunbaa u qalma. raafidaduna waxay yidhaahdeen alimaamiya wixii ka soo jeeda cali ee ku abtirsadun baa ummadda madaxu noqon karaa. yuhuuddu waxay yidhaahdeen jihaad ma jiro ilaa masiixu dajaal ninka la yidhaah soo baxo. raafidaduna waxay yidhaah ilaa mahdiga aynu sugaynaa uu yimaado ma jiro wax jihaad la yidhaahdaaba, waa inay muslimka un la dagaalamaan mooye jihaad gaala agtooda ma jiro. yuhuuddu salaadda way dib dhigaan ilaa xidiguha ay isku darmaan
raafidaduna waa la yaqaanaa waqtiga ay dadku tukadaan muslimiintii ma tukadaan maqribka cishaaigay dul dhigaan yahuuddu waxay beddeleen tawraad nimankan la yidhaah shiicaduna qur-aanka kariimka way beddeleen waynu tusaalayaashaynu soo qaadan doonaa xayawaanada xalaasha ah qaar baanay cuni jirin yahuuddu sida la ogsoon yahay shiicaduna waa saasoo kale waxyaaba nusuustu ay xalaalaynayso oo ugaadha iyo qaybo dhan oo ka mid ah ayay iyaguna xaaraan u arkaan yahuuddu waxay u cadhaysayin sida suuratulbaqaraba ilaahay uu ku xusay malaga la yidhaah malakul jibriil calayhi salaam shiicaduna waa saasoo kaleoo waxay malagaa way nacdalaan malakul jibriil calayhi salaam waxay leeyihin liannahu akhtaa fi lwaxyi wajacalahu fii muxamed walam yajcalhu fii caliyin radia allahu canh waxyigii buu la gafay ciddii loogu soo dhiibay maxamed looguma soo dhiibina cali baa loogu soo dhiibay marka wuu khaldamay sidaa daraaddeed wuu la seegay waxyiga halkiisii marka dagaal bay kula jiraan rususha ilaahay iyo malaa'igta ilaahay arrin qarsoon maaha nimanka la yidhaahdo nasaaradana way shabahaan nasaaradu waxay xalaashadeen waxa la yidhaahdo dumarka biduuni sadaaq iyagoo dee aynu ognahay oo saaxiibka waxa la yidhaah jideeyey oo saaxiibka adduunyada maanta macruuf ayuu ka yahay agtooda oo nin waliba inuu saaxiibad samaysto gabadhuna saaxiib raafidada ama shiicaduna waxa ay leeyihin yatazawajuuna bilmutca nikaaxu lmutca guurka mutcada waxa la yidhahday qabaano in dhowr cisho iyo la isqabi karo oo qofku marka uu magaalo yimaado labaataneeye uu iska jeeniga mariyo dumarkaas ahoo dhowr cisho expire date guur la yeelanayo oo aan abadi ahayn oo shareecadeennu ay xaaraantinimaysay meelaha qaarkood bay wax culimmadu yidhaahdaan shiicadaaba kasii daranba rawaafida waxaa la su-aalay nimanka la yidhaahdo yahuudda diintiinna ayaa ugu khayr badan man khayru ahli millatikum kolkaasaa waxay yidhahaan asxaabu muusaa nebi muuse qoladii la socotaana ugu khayr badan kristankana waxaawaa la weydiiye waxaa la yidhi yaa idinku khayr badan diintiinna dadkii soo maray waxay yidhaahdeen xawaariyi ciisa nebi ciise xawaariyiintii la socday raafidada ama shiicadana waa la weydiiye waxaa la yidhi diintiinna muslimiinta yaa ugu khayr badan ugu shar badan waxay yidhaahdeen asxaabu muxamed nebi maxamedu intii ag joogtay oo ay nacdalayaan ay gaalaysiinayaan shiicada cadadkooda marka loo eego dadka muslimiinta ah waa 100% ama 300% 140 milyan ilaa 200 milyan ayaa lagu qiyaasa halka muslimku 1,700,000,000 meelaha ugu dhowaan ay yihiin macnaha waxaad arkaysaa iyagoo yaroo cadadkoodu uu yar yahay in haddana gaaladu ay dabada ka riixayaan oo ay buunbuuninayaan shiicada afkaartooda ayaynu wadnay waa ashaddu naasi cadaawatan liummati alislaam waduwal alislaamiya mar walba dadka muslimiinta iyaga ayaa cadaawad badan bay u hayaan iyo dowladaha maamulada u dhisan saa daraaddeed ba hore aynu soo tilmaanay labadii imaame waaweynaa cuhmaan iyo cali ama cumar iyo baan idhaahdo cali ibna cumar iyo cuhmaan in labadaba iyagu ay sabab ahaayeen dilkooda iyaga ayaa horkacayay ninkii la odhan jiray ibnulcalqami wa tuusi labadaa ninoo magacyada lahaa shiica ahaa ayaa horkacayay oo asraarta muslimiinta iyo meesha kolba madaxdoodu ay joogaan iyo culimmadooda iyo iyagaa ku hagayaa u tilmaamayay mangoliska nimankii la odhan jiray ama tataarki tataarkii nimankii ka soo duulay bariga qarniyadii dhexe markay soo weerareen muslimiinta iyo xaruntoodii baqdaad dowladdii islaamka ay rideen dadka muslimiintana 1,000,000 oo qof bay ku dileen baqdaad waxaa horkacaya koox shiica ah ayaa horkacaysa nimanka aynu magacooda sheegnay ay ka mid ahaayeen iyagaa waxay sameeyeen shiicadu nimankii la odhan jiray xashaashiyiinta waa qayb ka midaba ahaan ismaaciiliyada ama ismaaciiliyiinta nimankii la odhan jiray ee shiicada xaruntooda eeraan bay ahayd koox la yidhaah firaqulmowt ama qatlu lmowt isu xil saaray inay dadka madaxda muslimiinta un laayaan intaasunu taagan yihiin ayay sameeyeen oo qisadooda aad raajici karayso
كتبت كقرآن معروفة مركي دمنا إلى هاي وحو كسل إذا كوا إنو كوا رميني التتارك أما مسلمين تبارك كسوا الرأي أيا إلى هاي وكسل إذا مسلمين بيمودانا وي عكتي مريه الشيعة قيبت كم إذا قرام إذا ظل إلى هذا قرنية ذي دحم ربي صور إلى مكة المكرمة حجاج آذو بدن نوي لايين حجر الأسود كان للسلامة وي حنبارتين وي قاتين حقا إي رياض أكتي ذي لتقين لما تنسى ناي لما غنايين با نقح حجر الأسود قواب النانون بالإسكمر أيو لتابني 20 سنة بي لما غنايين علماء التاريخ مركي مراجع ذاك كور رمي يا وحي لا أنت يسيو ذين إلى هاي عبروين بدن بطسع عشر بيكو قادم واي لما تن أور بعد انتي أور مركي كو قادان ورد انتا إيار مركو وضو ورد انتا لباتن أوربا لحظة كسر انت انت اي كرسي دين لغا حاح مركي دنبي سوعلين اي ان هال أوربا كامي فقهاء دي اذو بضن بيلايين الى مركا لصوص وعلى قرنين اللي يمادو كوني يستغال بقول يشن ايو ستيتن كي وينو قران كرين حركة الامل مليشيات كي لورن تلاشي عضاها انت قفي كدل فلسطينيين الى يومنا هذا دوا دوكت هاي سيدة يقوه قاميين قال دي ويرريس العراق يو وطمد الإسلام مروا البوي هور كعيا شيعة أدي تاسي أي تهي وحيا لذا أيو هيا انتظك مسلمين تاه قضب كاللبات أي نحس لها وحوية قرآن كريم كاه يا وحي كقبا قرآن كوحي اللي مبدلين قرآن إلى يومنا هذا بيقبا ما هفكرة ذي كتناسلين القرآن هو محرف بينه أبو بكر يا عمر أي أروريي ساد راد يضح بضم بكسارين وحيا باي كسارين وحكم بذا بكلين آياته تسير ولاية عليه علينا ومضى النبي ويهاي أما ومضح ويهاي وخلافة وحق الله آياته تسير يي أي كرابين وحويا بين آيات يا أيها الذين آمنوا بالنبي والولي الذين بعثناهما يهديانكم إلى الصراط المستقيم وحيسك سمايستيوي وحكلاي ليه سورة الشرح سورة دن ليلاده أما ألم نشرح يدنا السيدة ما هي عمر عثمان أبو بكر يا عمر باو حكب الدلي أسأل كيد نوحوها وسوي لهذين الله فوقي ألم نشرح لك صدرك وجعلنا عليا سهرك ميانا اللابتا هذا واسعين بي آي سوردو هايدين تاهر واسح وحي كدرين وجعلنا لك وجعلنا عليا سهرك علينا ميانا كدقين حديد كاغا سبحان الله وقرآن كي كريم كان وحاو ألفي مديقا وذا دادو ذا كم إذا ماشا نجف ليرابو كو ألف كوني يسقال بقولي تطبيع تطبيعات كي كتاب وكم عابي فصل الخطاب في بيان تحريف كتاب رب الأرباب ورك وحن كو عدينا يا كتاب كي لهي وسودة شيء لبدلي قرنية دي دحوحا الله الضوضي عالم كي ويناي أن أندلس تقنانشري ابن حزم لورانشري فقيه وينا أيا وحا الله الضوضي نين نصارى دي أما كريستن كي هالكاتشوغي كاميدا ابن حزم باوح كويري وحبها إلى الدود الدين تين أما قرآن كينو بدلين سيدا أنا جب كتاب كإنجيل هذا شيء جاي سئل له بدلين إذن كان قرآن كينو بدلين كما قالت الشيعة سيدا إنما كشيعة دبين هذه ابن حزم نور كيو سور وريا وحوري فرد عليه ابن حزم بأن الشيعة ليسوا عندنا مسلمين وحلو وحبك وهيد لسنا أنا جا أكتر هذا مسلمين بمعها شيعة aragtiyo hodii afkaartooda runtii aad bay u badan yihiin aan waqtiguna way nagu dheeranayaa waxaan jecelahay saare khutbaduna ay nagu dheeran qaybaha dambe inaynu si wadno iyadoo aynu maaragtayaan dadka si aynaan ugu dheereyn khutbada almuhim waxa weey qofkuna inuu macluumaad ka hayo xaqaaqa dhabta ah uu ka duulayo si uu ogaado cida uu taageerayo iyo cida uu ka bari noqonayo allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد فصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب، هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد فصوا من الوهاب.